محدده ابو بكر يا الخير برشده علوم الشريعه الاسلامك اي مقالده عير قابو اي مناسبه قبطي 77 اردي كواسي او كقلن جبيي محد كاسي وحنا مناسبه دي اردي داسي لو قبطي او اهيد مسير سرا لو سو اغاسمي كا سو قيب غلي مسؤولين كا سودا وزارده وحبرشده اي سدويال مدح دقميد اقونيهان والدين مامولكي معلمين ته محد كاسي وغورينا وحا هلكاسي كا هدلي مامولها محدده الخير يا ابو بكر اهنا دوميا جامعه غوليس اي مقاله عير غابو جامع صالح ديريه او هلكاسي كشاعيي ان لبدي اردي اي اوغو سريهي محدداسي اي هلين وحبرشه جامعاديد او بلاشا ما انت وها هلكن فديا افرتن يا لبا انن او معدك ابو بكر صديقه اي شان يا صدن قبلود او ايغونا كقلن تبيي معدك علوم الشريعه دا اي الخير وتضوي تضواتن أرضين مدة أفر صناعة أي سودي جنين قلب والبا وشر ماديين وحبر شذا شريعة دين الإسلام كينا برتان وينو دردار منا وحلي النهاي حمبليو وبارك الله فيكم وحن لأنهاي ومهد سنتهين إن وحبرشادونا ما أنت هالكا كودا ما أنما يسو قار كاميدا عرديدي كاقلين جبسي وحبرشادا ما حد كاسي أي هالكاسي كسو بندي غي وحي أي برتين من يجتمع إليه هذا المقام لأنه تشريف وحي الله ولا شك أنها من أفضل الحضور يا أفكار ديد غلين جبسي حن سيقار يسوقود بغم حدنا غيا معلمين تيدي شرفت لها هذي علمي غي سوبرتي sidoo kalena waxa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyay madax dhaqameed waalidiin isuduwayaal macallimiin iyo marti sharaf kale oo halkaasi ku sugnaa qalinjabin wanaagsan baa maanta joogtaan sidaas la idin bogaadinaya insha Allahu ta'ala ilaahay khayr idin siiyo waxaan qirayaa maxad kale Abu Bakar Siddiq iyo alkhayr runtii inuu yahay maxad qaaliya oo meel taariikhiya iy magac iyo sumcad ku leh gobolka khaasatan degmadan macallimiin tayale oo khair qanaay joogto ayo ilaahi ba subhanahu wa ta'ala amaanay yarfa'illahu alladheena aamanu walladheena utul ilma darajat ayo ilaahi yidi talaabooyin kooban oo aad qaadaan hadii aad dhameeyseen labada machad jaamacadda golis way soo dhaweeyneysa waxa ay maanta abaalmarin ay halka kan isla soo taageysaa in labada arday ee ugu sareeyay labada machad ay ugu baaqdo deeq waxbarasho muddo saddexda sanadood ee kulliyadda shariicada iyo daraasadka islaamka jaamacadda golis ay dhiganayaan waxaan u mahadcelinayaa waalidkii ku soo tabacay ubadkan sidoo kale waxaan ilaabeyn inaan mahadceliyo macallimiintii soo saaray ubaxan hor fadhiya karu sidiiq iyo al khayr waxaan leenahay baraka allah allah idin barakeeyo cilmiga barateen ku ilaahay ku anfacana ilaahay idin ka dhigo gabagabadiina waxa munaasibadaasi ka hadlay agaasimaha waxbarashada gaar ka loo leeyahay gobolka sanaaga cali ahmed abdirahmaan maxadadatan abu bakr siddiq iyo al khayraat ay qabsadeen waa xaflad aan soo dhaweeyneyno labada tan maxad waxa u dhigmaan secondary ayay u dhigmaan waxa weeye secondary-gaas markii ka laga qalin jabiyo waxa ay gali doonaan jaamacadii weeye gunaanadkii munaasibadaasi qalin jabintahay waxa halkaasii ardaydii maxadka alkhayr iyo abubakar lagu gudoonsiiyay shahaadooyinkoodii iyo waliba abaalmarino halka ardayduna macallimiintooda gudoonsiiyeen shahaadooyin sharaf iyo waliba sidoo kale hadiyado abdirahmaan axmed il sarstar tv magaalada cergabo